داود البرنامج كينا وحين نقصو قادنينا محا كجرا إن سلمان قان هادا كهر ودرباحي ربي فارون دوان فارون دوان وأطوري لغدا بدا عيسيدو كلنا هقامي اوه جيل كأي بلوود كهاتان كفانان وانا حديق ساحب لأه قف والبا فارون دوان ايا بنان كسو ديگاي شاكو حيسبادان او إن مدعا نغا قرصو نايد وعونا كسو آديه شاكادان حيلي فيلم كيسا جدواتو سر رسمي اهدو بيستا ugu bilaabay waqti gaaban ka hor Varun Dhawan ayaa sheegay in hadda ka hor Salman Khan ugu hanjabay in uu dharbaaxi doono sidoo kalena xidigan xilligaas uu cabsi weyn dareemay Varun Dhawan wuxuu yiri markii igu horeysay ee aan Salman Khan la kulmay waxa aan ahaa wiil yar sidaas darteed waxaan ugu yeeray adeer Salman ma fiican tahay Salman wuxuu igu jawaabay mar dambe adeer ha igu yeerin waxaad i dhahdaa walaal Salman Salman bihay hadii kale waan ku dharbaaxi doonaa wixii markaas ka dambeeyay Salman mar walba oo aan arko Varun Dhawan filmkiisi ugu dambeeyay wuxuu ahaa jadwaatu kaas oo super hit weyn ka noqday amaan ballaaran ku helay xidigan